Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dhammaan akhirtay youtube way wada salaamay muqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa saddex meel ee muhiim tahay inaad iska saxdo intaadan isticmaalin photoshop cc 2019ka marka daawasho wanaagsan qodobkan ugu horeeya ayaa wuxuu yahay home screen home screen waxaan u jeedaa markaan soo furano photoshop kan markaan soo furano sidaad u jeedo waxaad arkaysaa calaamad loading sidan u wareegsanayso haddii aad doonayn in calaamadan loading mar walba ay ku soo baxdo waxaad galeysaa marka hore edit waxaad ka sii xulanaysaa preference then waxaad ka sii xulanaysaa general waxaad ka sii xulanaysaa disable the home screen kadib mar labaad ayaan soo furanayna sidaad u jeedo markaan calaamada home screen ka sidan ayay ugu baxday qodobkeena labaad waa workspace workspace waa inaad diyaarsataa shaashad adiga ku khaasa sida defaulti waa inaad ka bedeshaa sidaad u jeedo waa sida tan defaultiga saad ugu bixiso marka hore click ayaad tagaysaa markaad tagto click ayaad ku siinaysaa kadib waxaad leedahay close tab markaan xirano kadibna inta kale sidaas oo kale ayaad ku samaynaysaa aniga marka labadan qodob ayaan dhaafanayaa marka saan u save garaysto waxaan tagayaa windows kadibna workspace kadib waxaan new workspace ayaan ku dhufanayaa kadib waxaan u bixinayaa test kadib waxaan leeyahay okay sidaas ayaan ku save gareystay qodobkeena saddexaad waa recent files waa faylashii hore aad adigu isticmaashay waxaad arki kartaa labaatan file ayaad keliya ayaad arki kartaa marka saad ugu badiso labaatan markaan tagno hadda file markaan tagno open recent files markaan tagno saad u jeedo tirada ay noo dooran waa labaatan hadda laakiin waxaa isticmaalay 19 saan u increase gareyno marka hore waxaan tegaynaa edit kadib waxaan ka sii xulanaynaa preferency kadib waxaan ka sii xulataa file markaad file ka sii xulato waxaad arkaysaa in tirada ee meesha ay ku dooran tahay labaatan kadib waxaan ka dhiganaynaa 100 ayaan ka dhiganaynaa kadib waxaan leynaa okay marka hadda file aan usoo laabano kadibna open recent files markaan dhahno waxaa ilaa iyo tirada ilaa iyo 100 ayuu inoo geynayaa ka faa'iidey si wanaagsan ugu dambeyn fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir lana wadaag asxaabtaada muuqaalkan si ay ugu faa'iidaystaan haddaad videogan ka faa'iiday like dheh waad ku mahadsantahay daawashada videogan waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu